kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo aalabaad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxa ka mid ah shirkii la wada sugayay ee golaha wada tashiga qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho iyo saddex qodob oo xasaasi ah dhabarjabinna ku ah farmaajo oo shirkaasi looga hadlayo haddaba maxaa ka jira in awoodda amniga guud ee waddanka Soomaaliya lagu wareejin doono ra'iisul wasaare Roble xog faahfaahsan oo la xiriirto kulankaasi guud ahaan ayaanu idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Beledweyne iyo General Xuud oo ku dhawaaqay in uu qabsaday magaalada Beledweyne kadib dagaal ka dhacay magaaladaasi Sheekh Xasan Daahir Aweys oo weerar afka ku qaaday madaxweyne farmaajo kuna sheegay in uu yahay nin awood isbiday isla markaasina fariin u diray beesha Abgal sidoo kale daawadayaal muuqaalkan inta aad daawanaysaan waxaan idin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyay ee xaaladda Suudaan kadib markii uu xilka iska casilay ra'iisul wasaarihii waddankaasi Cabdalla Xamduuk qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channel-kan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino aynu ku horeynay daawadayaal waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka furmay shirka golaha wada tashiga qaranka ee u dhaxeeya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho shirka ayaa waxaa daah furay ra'iisul wasaaraha waxana goobjoog ka ahaa madaxda Puntland Jubaland Koonfur Galbeed Galmudug, Hirshabeelle iyo waliba gudoomiyaha gobolka Banaadir intiisa badan waxaa shirka diirada lagu saarayaa saddex qodob oo waaweyn balse laga yaabo in qodobba kale oo yaryar ay ku hoos jiraan kuwaasi oo kala ah kow amniga guud ee dalka iyo sidii lagu soo wareejin lahaa ra'iisul wasaaraha laba sixitaanka habraaca doorashooyinka oo musuqmaasuq badan uu hareeyay iyo saddex in waqti cayiman lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa waxaa sharaxaad looga bixiyay furitaanka shirkan oo ku soo aaday xilli xasaasi ah qoraalka ayaa lagu yiri ra'iisul wasaaraha mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa shir gudoomiyay shirka golaha wada tashiga qaranka ee ka furmay magaalada Muqdisho kaasi oo diirada lagu saarayo amniga iyo dardargelinta doorashooyinka daahfurnaanta iyo jaangooyinta xilliga la soo gabagabeynayo doorashooyinka golaha shacabka ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray ra'iisul wasaare Roble dhinaca kale rajada laga qabo inuu guuleysto shirka maanta furmay ayaa waxa uu yahay mid aad u yar iyadoo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada taabacsan farmaajo la rumaysan yahay inay isurtaagi doonaan qorshayaal dhowr ah oo uu ka soo horjoodo farmaajo si kastaba xaaladda dalka uu marayo ayaa ah mid aad u cakiran waxaana dadka Soomaaliyeed ay isha ku wada hayaan qodobada ka soo bixi doono shirka golaha wada tashiga qaranka dhanka magaalada Beledweyne waxaa ka jirta xaalad kacsan iyadoo General Abubakar Haaji Warsame oo loo yaqaano General Xuud oo ka soo horjooda maamulka Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixiyay dagaal ay ciidankiisa la galeen maamulka gobolka Hiiraan kaasi oo guulo uu ka sheegtay General Xuud oo wareysi gaar ah bixiyay ayaa beeniyay in uu bilaabay dagaalka waxana uu sheegay in dagaalkii shalayto ka dhacay deegaanka Qowlad oo qiyaastii 12 kilomitir wuqooyi uga beegan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne uu ahaa mid lagu soo qaaday fariisimahooda waxa uu sheegay General Xuud in hadda uu si buuxda gacanta ugu hayo maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan isla markaasina ciidankiisa ay joogaan inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne waxaan hadda joogaa Beledweyne dhammaan xaafadaha ciidankayga ayaa haysta waxaana kaga jawaabaynaa weerarkii shalayto lagu soo qaaday waxa aan dhisaynaa maamulka Hiiraan State Hirshabeelle kama sii shaqayn doonto Hiiraan ayuu yiri General Xuud waxa ilaa xalayto magaalada ka socday dadaallo la doonayay in si nabad ah ay magaalada ku yimaadaan Cali Jeete iyo ciidamadii la socday ee shalayto dagaalka la galay ciidanka deegaanka Qowlad iyo in General Xuud uu ka baxo magaalada isla markaasina xabad dambe aysan ka dhicin General Xuud ayaa sheegay in ujeedadiisa ugu weyn ay tahay dhismaha maamul goboleed lagu magacaabo Hiiraan
oo aysan doonaynin in ay wax la qaybsadaan maamulka haatan jiro ee Hirshabeelle ee uu hoggaaminayo Cali Guudlaawe. General Xuud ayaa dawladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyay in ay diiday in ay wada hadal iyo heshiis la gasho ciidamadiisa, isla markaasina taas awgeed ay xoog iyo caburinba ku dhistay maamulka haatan ka jiro Hirshabeelle. Maamul la yiraahdo Hirshabeelle kama jiraan hiiraan, waxa dhacaya oo dhan waxay u dhacayaan buu yiri. Waa inta sida dawladda federaalka qasabka iyo waliba jujuubka ah ee ay ku dhisatay maamulka Hirshabeelle si aan aqbali karna oo aan yeeli karna ma aha. Annaga hiiraan baana la yiraahdaa, gobolkan waa gobol goboladii kale ka haray. Xaqdarrada intaasi la'eg oo nagula sameeyey ayaana ku diidanahay oo aan ka soo horjoodnaa, ay yiri General Xuud. General Xuud ayaa sheegay in madax bannaanida gobolka Hiiraan ay qaateen dad uu sheegay in aysan u dhalan gobolkaasi oo ujeedadoodu ay tahay, buu yiri, in madaxtinimo ay ku helaan sidaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyto Cusmaan ayaa dhankiisa sheegay in dagaalkii shalayto dhacay ay iyaga guusha ku raacday, isla markaasina ciidamadii ka soo horjooday ay u carareen dhanka dhul sida uu sheegay ay joogaan Al-Shabaab. Waxa uu intaasi ku daray in beledweyne ay ku soo rogeen Bandow, isla markaasina howlgallada socdo ay sii wadi doonaan, balse ila lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in Bandowgaasi uusan weli dhaqan gelin oo xalayto ilaa xilli dambe magaalada ay ka socdeen mudaaharaadyo lagu soo horjoodo dagaalkaasi iyo guud ahaan maamulka Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe uu ka arrimiyo. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ka falceliyey waraysi u dhowaan bixiyey siyaasiga lagu magacaabo Xuseen Maxamed Faarax Aydiid ayaa sheegay in farmaajo aan lala dagaali karin oo aan xabad uusan ridin ka Xuseen ahaan aysan Muqdisho ka dhici karin. Xasan Daahir ayaa sheegay inuu dhageystay waraysigaasi, isla markaasina ay u soo baxday in Xuseen Aydiid uu soo marayo meel mar hore la soo dhaafay, sidoo kalena farmaajo ayuu ku tilmaamay nin la mid ah Xuseen Aydiid oo isbiday awood uusan lahayn. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in mar lagu sirmay Xuseen Aydiid oo loo maleynayay inuu leeyahay kartidii aabihiisa oo kale, balse hadda ay u joogto halkii la marayay waayihii lagu sirmay. Waxaan isdhahay Xuseen meel uu siyaasadda ka soo galo ayuu raadinayaa, markaasuu ka hadlay meel 30 sano ka hor laga soo tegay, laakiin waxa uu yiri dadku dadkii ma aha oo waqtigu ayaana waqtigii ahayn. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa beesha Abgaal uga mahadceliyey inay iska aamusiyeen dadkii la mid ahaa Xuseen Aydiid oo uu ka carabaabay Cali Maxamed Geedi iyo weliba Salaad Cali Jeelle, walow aad hoosta ku haysataan, buu yiri Shariif Sheekh Axmed oo diintii inta calaajiyey tufay. Sidoo kale Xasan Daahir oo ka hadlay farmaajo ayaa sheegay in awood aan jirin ay maskaxda uga jirto, isaga oo ku fikirayo sidii uu u fikiri jiray Maxamed Siyaad Barre. Sida uu sheegay Xasan Daahir, waxaan la hadlayaa, buu yiri, farmaajo madaxa waxaa kaaga qufulan caqliyaddii Maxamed Siyaad Barre oo kale, adiga ina Aydiid isku mid ayaa tihiin. Waxa aad ku fikiraysaa in caqliyaddii Maxamed Siyaad oo kale ay ku hirgasho, taasina hadda suurtagal ma ahan, ayuu yiri Xasan Daahir. Xasan Daahir ayaa farmaajo ku dhaliilay sababta uu ula dagaalamayo ra'iisul wasaare Roble oo isagu uu keensaday markii hore, isaga oo sheegay in dadka haddii aan laga xishoon si kasta oo ay u qabow yihiin ay ugu dambayntii qarxaan. Farmaajo, ninkan adiga keensatay maba aanan aqoon annagu sida adiga uu Shariif kuu keensaday oo kale, marka shaqadan adiga ku wareejiyey isagaana mas'uul ka ah ee ka leexo maxaad u qashqashaadaysaa, waaba nin iska dabacsane, ayuu yiri Xasan Daahir Aweys. Talada iyo waanada ka soo baxday Xasan Daahir Aweys ayaa ku soo aadaysaa iyadoo khilaaf xoogan uu u kala dhexeeyo madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa mudane Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii dalka Suudaan Cabdalla Xamduuq oo maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka kadib khudbad uu jeediyey ayaa waxaa dalkaasi ka bilowday kacaan siyaasadeed iyo dibadbaxyo. Cabdalla Xamduuq ayaa shaaca ka qaaday in xaaladda dalka ay gaartay meeshii ugu xumayd, isla markaasina uu go'aansaday inuu xafiiska banneeyo. Sababta ugu weyn ee uu uga tagay shaqada waxa uu ku sheegay
in ay dan ugu jirto shacabka reer Suudaan oo haatan wajahayaan xaalad ka dhalatay isqabqabsiga taagan. Sidoo kale waxa uu intaasii ku daray inuu fursad siinayo hoggaanka cusub ee iman doona mustaqbalka oo laga gudbo xaaladda cakiran ee haatan ka jirto dalka Suudaan. Waxaan go'aansaday, buu yiri, inaan dib ugu celiyo mas'uuliyadda oo aan ku dhawaaqo inaan iska cazilay xilka ra'iisul wasaaraha oo aan fursadna siiyo nin ama haweenay kale oo dalkan sharafta leh ka caawinayo sidii uu uga gudbi lahaa inta ka harsan xilliga ku meelgaarka si uu u noqdo waddan rayid ah oo dimuqraadi ah, ayuu ra'iisul wasaaraha iscazilay yiri. Waxaa kale oo fariin culus u diray dhinacyada kala duwan ee isku haya Suudaan, gaar ahaan militariga, siyaasiyiinta iyo shacabka, oo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda. Isbeddelka mar kale ka dhacay Suudaan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan militariga dalkaasi uu afgembi bilaabay, waxayna Mr. Xamduug geliyeen xabsi guri, laakiin dib ayaa lagu soo celiyay xukunka kadib markii uu saxiixay heshiis cusub oo ku dhisan awood qaybsi. Dhanka kale, dibadbaxayaasha ayaa weli waxa ay wadaan mudaaharaadyadooda iyagoo ku gaafureegaya waddooyinka, isla markaasina dalbanayaan hoggaan siyaasadeed oo rayida. Si kastaba, Suudaan ayaa waxaa ka dhacaya isbeddelo xoogan, waxaana ay caan ku sii noqotay afgembiyada wixii ka dambeeyey markii la riday madaxweynihii dalkaasi Cumar al-Bashiir. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.